السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام لما سحبت إذا خالقة السحابة إن خالقة سيلي يعمل في عيام الله نبت قبا إن شاء الله. وإذا رجينا ملك استؤدونك كجوكتان خير إيا فرحات لسو دواد إسخصو نقط كالأو وناكسن أغيار تشرفت له. جمعة مبارك جمعة مبارك ويلكم إذا لا يهي هيا قللكو هو سبحان جوغنا في أي بي أذيق في أي بي جوغنا warka keena dhamaantii soo manna bad qabtiin soo ma fiicnadeen laba kala barida kala war la aliyir warsan iyo warsan galab gaab waaye ee jimca ah waa xilligina sashada lagu jiraa haye insha Allah kaarka online aan ahay dib u soo celi dhanka kale ee la share gareey aadi doona haddu Ilaahay ka raali noqdo xagga safartiintaada dhiganeysa caawo xooga adeega jiro garbahana waa la isku haya soo dhawo insha Allah haga saqbartaada digana adeegana waa welcome kan guud ee qololkana waa idin wada kan gaare adeeg ku qaasana insha Allah waa wada waa la riixaya intii Ilaahay karaali noqdo haye channel kasta lagu dheereeyaa maayo soo dhawaada welcome aad Ilaahay waxaan joognaa maamulay saaxiibada qaaliga aqyaarta sharafta leh dhamaantii salaam sare welcome welcome videoyada caaw aad u gaagaabiin la xogaa isku deeyna gadaal inaan kanasano inta hore hirigirigtu jirta laakiin ila gara waaye soo dhawaada dhamaantiin dhanka channelka walaalaha fadhiye ee rabi programka cusub dabiib iyo dadaal insha Allah fartiinta reeb isla markaas waa lagu soo jawaabaa qaybta hoose hadda fadhiisid insha Allah adna waa lagu soo jawaabi doonaa haduu Ilaahay ka raali noqdo walaalaha isugaayo dhan kor isku soo qaada insha Allah dhanka soo fadhidan kaarka online ka soo qaata gabdhaha memberka hayeehe waa inoo yee dhanka kale saydi sheegay videoyada ku dhaadheeraa maayo soo dhawaada qeyri farxad soo dhawaada isku soo noqod kala wanaagsan gabar walba sidee wax u rabto oo u qeyra allah u yeelo aamiin dhaha ilaahay inuu aqbalo dhammaan ducaleyska mareebe muraadiyadu abshir allah sahla caafimaad sareecana allah keena dhiig iyo dhimirkaba nabad ku raaco soo dhawaada hadhow su'aalaha ka jawaabi doonaa markaan adeegyada iyo howlaha kala fardaamino ee soo dhawaada adinkan insha allah xoogaa adeegan waa wadaa insha allah qololka uu kala socdo qololka ka warqabaya dhagaa idii taagnaadaano insha allah marda adeega fatax soo dhahay adna oo carar ka wardoon haddii ku anfacane hore u qaado cunab caafimaad ku ceesh hayhe waa inoo iyo videoga kale hadii ilaahay raado ama clipka kale soo dhawaada khayr iyo farxad soo dhawaada welcome aad ilaahay reer dabiib insha allah kaarka dib soo celiya gabadhii firaaqa hayso adeegna u baahan insha allah ama su'aal u baahan anna ilaahay intu iga garsiya diyaar dadaalkaaga iyo dabiibkaaga waa lagugu adeegaya insha allah hayee dhamaantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhanka channelka walaalaha fadhiyo programkeenii 2023 insha allah way noo bilowme haddu ka bilaabana ilaa bisha shanaad lixdaas bilood haddu ilaahay ka raali noqdo isla tacaal sahlan oo saqiran allah idin barakeeyo aamiin ya rabbi inta ku jirtana hayee ii baashaala insha allah wani li adeega cunacab caafimaad ku ceesha hayee isla tacaal sahlan oo saqiran dhamaantiin wa salaame assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh